وحرنتي دحي اجام عادة امد الصوماليات وحيا هايد حالك اي جمهورية دا الصومالية كهلي جرتي اقويها نو وحلقو براي عن شورت الددوينها وحيكا كومنات شان يتومن كليدود او لغو برت علمية دا كالدوان تدومي اللاباتان في سنة اللا صورنا في وحاكو سعودي بربور مرنا وحيكا مده هايد حرومها لغا هو قاميه هو القلادة نبدالين تا امي صوم انك الصور لغا ريعيدا كيد قناع toban kii sano ee la soo dhaafay goobtan oo ah xarunta dhexe ee jaamacadda umada waxaa gacanta ku hayay oo ay saldhig u ahayd ciidanka Amison gaar ahaan kuwa Burundi oo hadda loo reeshabeey la dhahay waxa iminka la wareegay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxana jooga ciidamada dawladda oo ilaala ka haya tani waa fursad dahab ah oo u soo hoyatay dhalinyarada gaar ahaan bahda waxbarashada wasiir ka tirsan xukuumadda maanta jirta ayaa jaamacadan ku soo bartay qaar koodna macallimiin ka soo ahaa kun isagaal boqol isiddeetan shanti bishii Febraayo ayaan ka qalin jabiyey kulliyadda sharciga oo gadaashayda ka muuqata hadda labadii sano ku xigtay kun isagaal boqol isiddeetan iyo lixdii ilaa iyo siddeetan iyo toddobadii waxaan barakaaliya ka ahaa isla fakultadii sharciga kadib waxaan ku guulaystay oo aan helay deeq waxbarasho oo waddanka Talyaaniga aan u aaday waxaan ku soo noqday anoo fasax oo imid 1989kii bil fasax kadib markaan Italia ku noqday aan u dhameeyay waxbarashadina waxa dhacay dagaalkii ma awoodin inaan dib ugu soo noqdo markii igu horeysay aan ku soo noqdo waxay ahayd 2005 waxaan arkay burburka jaamacadda gaar runtina waxay ahayd wax aad iyo aad u calool xanuun weyn madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa halkan u yimid si uu u qiimeeyo xaaladda xaruntan jaamacadda umada taasoo qayb ka ah dadaalada dib loogu unkayo adeegyada dowladda oo ay ku jirto waxbarashada si xaruntan dib loogu howlgeliyo wuxuuna ka mid yahay hogaamiyaasha halkan wax ku soo bartay kana shaqeynaya sidii mar kale wax loogu bari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed annaga doodahaan waxa weyn waxa lagu ballan inaan sii xoojino in aan maxaa ku raada kordhino ilaahay waxna siiya kordhino maxaa idhaahdaa budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda si sidii annaga aan ku baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhalinyarada aan dhalin oo meherna ah iyo fursadaas kale u helaan waa mahadsan tihiin waxaan ku ballannay inaan dib u dhisano jaamacaddeenna ardada wax ku soo baratay jaamacaddan umadda ee haddana nasiibka u helay inay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta dalkan ayaa dib u howlgelinta jaamacaddan waxay u arkaan tallaabo muhiim ah oo dawladdu qaaday jaamacaddu waxaan ku biiray 1968 jaamacaddu ku soo biiray 1974 baan dhameeyey 1975 kaaliye bare ayaan ka noqday jaamacad ilaa ay dagaalkii sokeeyo dalku uu ka dhaco meeshaasan wax ka baraayo ahmiyadda gaarka ay leedahay jaamacadda umaddu waa jaamacad ay dowladdu leedahay waa jaamacad bilaash lagu dhigto lacag la'aan lagu dhigto waa jaamacad lagu galo imtixaan aanay ahayn lacag buuliyo iska baasi ha socdo ma waa jaamacad laga heli karo ardo badan oo imtixaan ku soo gudbay oo gobollo badan ee Soomaaliya ka yimid Dr. Maxamed Axmed Jimcaale gudoomiyaha jaamacadda ayaa ila wadaagay xog kooban oo qusaysa laamaha jaamacaddan siday u shaqeyn jirtay iyo halka uu rabo hadda inay wajahdo marka xarunta jaamacadda meesha laga maamulayo jaamacadda umadda oo dhan ayaa ahayd todoba xarumada jaamacadda umadda lahayd xaruntii dhexe laga maamulayay ayaa meeshaan ahayd meeshaan waa xarunta todobaad aya waa todoba xarumada jaamacadda leedahay laba hadda waa ku aragtay gudaha xamar ku yaala waa hirgelinaba tan waa sii saddexaad halka waxa ku yaala kulliyadda caafimaadka ayaa oo mataqaana digfarag soo jeeda ayaa ku taala anigu waxaan ka baxay kulliyadda xanaanada xoolaha 83 ayadan ka baxay ayadan assistant ka noqday barkaaliya ayadan waxbarasho ee dirtay ayadan macallin ka noqday marka asalkiigu meeshaan ku soo jeeda haddana ragta ee jaamacadda umadda gudoomiyaha jaamacadda umadda yaan haddana mataqaana xilkeeda haya sida laga fahmayo magaca jaamacadda umadan waxaa iska la dadweynaha Soomaaliyeed doorka dawladdu waa gacansiin iyo in dib loo nooleeyo hay'adaha waxbarashada dalka si dalku horumar dhinac kasta u gaaro jaamacadda umadda Soomaaliyeed ma aha hay'ad siyaasadeed waa hoygii waxbarashada umadday u dhaxaysa dawladdu waa hoggaamisaa kaliya macallimiin bay la raadisaa
إن هرمر سميسي لرادس شعبك الصوماليات ليهدو ديوي إن جامعة دودي دب النوليان ودولدنا قعنك السيان المهو ده بردتو نغنى هي وقامياش دالك وحرانا واوير جامعة دينا كصوبيح كران مركا نوال با بلوكيت ننكي جيا وحوين أيوكا جيسا سيدا أي قرشين ايان ما ملك سارة اي جامعة دان أمتا بيشة سبتمبر استنت كان وحا إقادة نيسا إلاكون أرضي وسيب بلاشة كل يدها كالدوان إيه هل كان لغفر دونا وحوغا بران دونا قرشيه ينا مستقبل كدو وحا يتها جامعة دانو يحرون تاني إنا يدبقو هولغا شو أو أرضادة صوماليهات إيه سانت كان سبديد إيه طوان كون صدن إيه طلبا كون أو أرضي دوكسي سارة إيه كسوا بحا يان إنا قيب تا أغمهم سنكا قاطو أرضادة إنا هيرانا waxbarasho dawladdu ay mas'uul ka tahay in arday Soomaaliyeed oo ilaa 2500 September ta soo socota ay si lacag la'aan ah jaamacad umada xog baranayaan dal kasta hormarkiisu waxa uu ku xiran yahay sidoo u maalgeliyo waxbarashadiisa gaar ahaan sidoo uga fakaro dhalinyarada mustaqbalkaas ee dalkaasi uu leeyahay waana sababta ay dawladda Soomaaliya waqti ugu bixinayso in ay ka fakarto in ay dib u horgeliso جامعة أمتها